waaxda barwaaqo oo ka mid ah waaxaha degmada warta nabadda ayaa waxaa maanta dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cismaan injineeriisu iyadoo ay goobjoog ka ahayd gudoomiyaha degmada warta nabadda mas-uuliyiin kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada mashruucan uu duqa magaalada muqdisho dhagax dhigay ee lagu dhisayo waaxda barwaaqo ayaa waxa uu qeyb ka yahay mashaariicda ay dowladdu si xamar ku horumarinayso dib u dhiska caasimadda iyadoo dhagax dhiga kadib ay warbaahinta la hadashay gudoomiyaha degmada warta nabadda seene maxamuud warsame xaabse waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka sare ee gobolka banaadir ee suurtageliyey shaqadan quruxda badan inay maantay dadka halkan ee ku dhaqan oo intaasoo sano ku noolaay oo duruufta ka jirto iyo adeega ay u baahan yihiin fogaanteeda ee xarunta degmada mararka qaar soo gaari karin ma xarunta gobolka adeegyada qaar looga baahnaay in ay maantay ka saacideeyeen shacabkii in meel loogu adeegi karo oo qurux badan oo dowladii ay fariisan karto shacabkeedana ugu imaani karo in laga hirgelinayo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cismaan injineeriisu ayaa tilmaamay in maamulkiisa u xoojin doono barnaamijyada lagu horumarinayo dib u dhiska caasimadda waa ujeedaan maanta dhagax dhigaan waaxdii barwaaqo ee degmada warta nabadda oo aan dib loo dhisayo si casri ahna loo hagaajinayo xaruntan waa xaruntii bulshada loogu adeegayo annaga waxaa naga go-an goobaha danta guud ee bulshada loogu adeegayo inay noqdaan goobo bulshada u adeega goobo runtii ay bulshadu ka heli karto adeegyada ay u baahan yihiin oo dhan muddo ayaan soo wadnay daadejinta maamulka iyo adeegyada haddana ujeedaan awal waxaad waxaan dhisaynay degmooyinka xarumahoodii hadda waxaan u gudubnay waaxyihii ood arkaysaan waaxdii oktoobar ee degmada waaberina soo dhagax dhignay maantana halkan joogno marka shacabka soomaaliyeed waxaan leenahay si maamulka gobolkooda kugu adeego waxaa loo baahan inaa idinkana kaalintiina ka qaataan nuur siciid taariil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho